qaar ka mid a culimmada ahlusunna waljamaaca ee magaalada hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen kadib waxay bayaan ka soo saareen hadalla ka soo yeeday mid ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada hargeysa kaasoo eeda uu jeediyay ay iskaga difaaceen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa allah ayaamahadoo dhan iska leh nosuurtagliyy ala ayaamahado dhan noo sugnaatay kadib shirar u qabsoomay culimmada ahlu sunna waljamaaca ee jamhuuriyadda somalilan shirkaas oo saaka soo gabagaboobay waxaa lagu gorfeeyey fidna kicin uu ku kacay wadaadka magiciisa la yidhaahdo maxamed sheekh cabdiraxmaan kaariye shirkaas oo laga soo saaray warmurtiyeedka ka kooban afartan qodob ee soo socda warmurtiyeedkana waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kala ah sidan halista ay leedahay kicinta bulsho iyo khilaaf ee bulshoyda iyo dalkaba qodobka labaad oo ah mahay tahay caqiidada ashaaciradu fidna kicinta maxamed cabdiraxmaan kaariye oo ah qodobka saddexaad baaq qaar ah oo loo diray wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda somaalilan iyo bulshada jamhuuryda somaalilan qodobka koowaad halista ay leedahay kicinta fidno hurda iyo khilaaf diimeed suubanaheenna nebi moxamed salaallaahu calayhi wasalam waxa uu yidhi alfitnatu naa'ima lacana allaahuma nayqadaha ow kamaaqaale salaallahu caleyhi wasallam waxa ay keentaa fidnada oo la kiciyaa burbur diimeed burbur dad iyo ku dalba fidnada kicinteedu waxa ay ka bilaabantaa aragtiyo لوك هل دوين يحي نحن نحن أو هب عدا ولا سن الله صار أحد يقبل شدة ده ثيدا دبعتوين بدن أو كت هاجن دوري ده إسلام كا وحي كب لابن تي وده دو كلا عرقتي دوين هذا اللي سوي دارس ذي كد في علوب الدليل مشكلة ذا كب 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 لابن تا كلا عرقتي دوين عشها عدا وده يسبب دشة وحي السبب تا تقال الرجع ده أو أيكوك هل تجان ويلي والد سيدك هذا عدا, عدا سوماليا سوريا العراق liibiya yeman iyo meelo kale oo ka mid a dunida islaamka qodobka labaadoo ah maxay tahay caqiidada ashaaciradu caqiidada ashaaciradu amba ahlusunna waljamaaca caqiidadu waa caqiidada muslimiinta ee laga dhaxlay nebigeennii suubanna salaallahu caleyhi wasalam ay nosoo saaeeninoo -sa soo saareen -sa ummadihii khayrka badnaa ee salafka ahaa caqiidada ashaaciradu waa caqiidada ay, wa ay rumaysnaayeen dhammaan halyeeyadii u soo halgamay diinta islaamka oo dhan caqiidada ashaaciradu waa caqiidada ay haysteen dhammaan culimmadii soomaaliyeed ee bulshadan ka soo samata bixiyey gumaystihii kana ilaaliyey in ay ku qancaan fikirkii gumaystaha ee fikirkii gaalaysiinta ee gumaystaha caqiidada ashaaciradu waa caqiidada la loolantay fikradihii xumaa ee ahaa kala daadinta bulshooyinka islaamka caqiidada ahaaciradashaairadu waa caqiidada ay ummadda soomaaliyeed ka dhaxleen inay ahaadaan dad ahlu sunna wal-jamaacaha dhammaantood caqiidada ashaaciradu waa caqiidadii soo jireenka ahayd caqiidada ashaaciradu waa caqiidadii u horseeday ummadda somalilan midnimo walaalnimo iyo wadaniyad iyo dhammaan sifaadka wanaagsan ee ummad leedahay intii ay caqiidada ashaacirada iyo culimmada ahlu sunna waljamaaca ay ummadda keligood hoggaaminayeen waxay ummaddani ku wada noolayd isjacayl is-ogolaansho ay ku soo hana qaadeen oo ay halkaa maanta marayaan ay ku soo gaadheen fidna kicinta moxamed shaekh cabdiraxmaan kaariye waxay ka kooban tahay inuu wrar weerar ku qaaday culimmada ahlusunna wal-jamaaca kuwoodii dhintay iyo kuwooda noolba rainuu weeraray goobaha waxbarasho ee culimmadii hore in uu bulsho kicin iyo dhiirigelin dagaal ku booriyey dadkii masaajidka isugu yimi si gaar ahna farta ugu fiiqay masaajidada waaweyn iyo jaamacadaha ay gacanta ku hayaan culimada ahlusunna waljamaaca ee jamhuuriyadda somalilan amahaastaan caasimada xgiisa sheekh axdiraxmaan kaariye oo ahaa aabaha dhalay maxamed waxa uu ahaa sheekh weyn oo ka mid a culimada ahlusunna waljamaaca ee weliba ashaacirada ah iyo sheekh maxamuud suufi muxumed oo dhowaa dhintay allaahu naxariisa labadoodabee oo weliba maxamed kaariye uu kadhigan jiray tafsiirka qur-aanka asna wuxuu ka mid ahaa culimada ahlusunna waljamaaca ee ashaacirada weliba waxauu geeridiisi ka soo xaadiray oo uu ka soo qeyb galay maxamed kaariye sheekh maxamuud suufi e muxumed ilaahi ha unaxariistay dhammaantood su-aasha isweydiinta mudane markaa waxaay tahay caqiidada wadaadka uu ka qayliyey ee uu ka digaya waa caqiidadii uu aaminsanaa aabihii sheekh cabdiraxmaan kaariye waa caqiidada uu aaminsanaa ee uu ku dhintay sheekh maxamuud suufi oo u tafsiirka ka bartay su-aasha isweydiinta mudane waxaa weeye ma aabbihii baa lunsanaayoo khaldanaa sheek maxamuud sufiya tasiirka ka bartay baa aldanaa aseasaga ayaa noqday kancaam binu nuux sidii ina nebi nuuxuaal caqiidada uu ku sheegayo ahlu sunnaha ee aan ahayn taashaacirada amba aan waafasanayn ee aanay qabin culimada qorta kutubta xaflada loo qabtay ee uu kasoo qayb galay waaweyn sida imaam alxarameyn subki suyuudi imaam abi jamra iyo wi la mid a xafladaasna loo qabtay uukasoo qeyb galay hadaba bulshada waxaanuu sheeg hadaannahay culimada ahlusuna waljamaaca waa caqiidadaasi waa caqiidada wahaabiisamka taas oo ah mid xambaarsan gaalaysiin iyo bannaysiga dhiigga dadka muslimiintaa oo soo bilaabantay wakhtigii ay reer galbeedku ku guda jireen kala daadintii amba rididdii khilaafadii islaamka ee cusmaaniyiinta waxaanay ahaayeen gacantii ugu weynayd ee ahayd muslimiin ee loo adeegsaday duminta khilaafadii islaamka taas oo ay ka dhasheen dhammaan fikrada xaggajirkaha fariin ku socota dowladda jamhuuriyadda somalilan iyo bulshada si gaar ah waxaanu usoo jeedinaynaa wasaarada diintiyo awqaafta jamhuuriyada somalilan inay wax ka qabtaan oo tallaabo muuqato ka qaadaan fitnakiciyaha aan kasoo hadalnay ee ah mamdamaxamed shekh abdiramaan kaariye maadaama ay mas-uulka tahay wasaarada diintoqaafto yadooaydiinta mas-uulka tahay iyo goobaha dacwadda bulshada jamhuuriyada somalilan waxaanusoo jeedinnaa oobowaliba cid kasta oo bayaankani soo gaadho waxaannu u soo jeedinaynaa inay bartaan diinteenna suuban una dhug lahaadaan gafafka ay gelayaan cidda khaldan ee wadaaddada sheeganaysa ee sababaysa isnaca cunfiga ayna dhuuxaan taariikhda kala duwan ee ay soo martay diinta islaamku una noqdaan kutubtii ay qoreen muslimiintu ay qoreen ee lagu soo caanamaalay ee soo jireenka ahayd kana dheeraadaan afkaarta xag jidka ah iyo wax kasta oo midnimada muslimiinta wax yeelaya dhammaan aqoon-yahanka jamhuuriyadda somalilan iyo dhallinta xaqdoonkaa waxaan u soo jeedinaynaa in ay bilaami doonaan koorasyo ku saabsan barashada caqiidada ahlusunna waljamaaca oo aan rajaynayno inay si weyn ugu soo weeda qayb galaan maadaama o aan ku ognahay aqoon-yahanka jamhuuriyadda somalilan iyo dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan xaqdoonnimo alla ayaa mahad leh